doontii waa la duleeliyey soo maaha doon badda dhexeeda marayso la duleeliyey oo biyo soo galeen kuwii kor saarnaa iyo kuwii hoos ku jiray oo doonta duleeliyey labaduba nabigu wuxuu yidhi halakuu jamiican waa isla halaagsamaya haddiise markay ka war helaan go'aanka doonta lagu duleelinayo ay soo degaan gacanta qabtaan waryaadha warayna halaagina war ka daaya nabigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam najaw wanajaw jamiican kulligooda wada badbaadayaan miithaalkii tusaaluhu wuxuu u dhacayaa noloshan inaga dhaxaysa doon aan wada saarannahay waa nabadgelyada ammaanka wada jirka wada socodka dowladnimada caafimaadka waxaan dadka ka dhaxeeyay waa doonta la wada saaran yahay doonta yaa duleelinaya doonta waxaa duleelinaya dadka ilaahay macaasida ka galaya ee xumaanta ka shaqaynaya ee bulshada isku diraya ee fasaadka ka shaqaynaya doontii bay duleelinayaan inta fayow marka haddayna qabanin oyna gurmanin oyna faragelinin oyna ayagii ayna iska qabanin halaku jamiican baa ka dhacaysa la badbaadi maayo beertaada joogi maysid gurigaaga ku noolaan maysid ganacsigaaga wadan maysid deegaanka deganaan maysid waxbarashadu socon mayso dowladnimadu way dumi soo ma halaku jamiican waa wax badbaadaya ma jiro sidaas daraaddeed bulshadu waa inay gacanta qabado cidda fasaadka wada aan la horboodin ilaahu muin adeerka ahaado mu walaalka ahaado mu wiilkaaga ahaado mu jifadaada ahaado cadow buu kugu yahay dantaa ama wado sidaas daraaddeed islaaxa iyo hagaajinta iyo ummadda isu keenideeda iyo wanaagoo laga shaqeeyo waa nolosha bulshada muslimkaa waaye arrinkaasi marka waxa weeye diinteennuna meel adag bay dhigtay baahida aan u baahannahayna maanta xilli hore iyo xilli dambe oo dhan way ka muhiimsan tahay marka la fiiriyo marxaladda aan marayno haddaan nahay bulshada soomaaliyeed maanta meeshaan marayno maxaa yeelay heer waxaan gaadhnay keliyata kuwii isugu xigay dadka kor bay ka soo bilaabatay way soo daadegtay kuwii isugu xigay ee dariska ahaa ee weligood wada noolaa eeda wada dhashay ee xididka ahaa ee isla noolaa ee wada abtiga iyo eedada iyo inadeerka isu ahaa ayaa maanta kala badbaadila oo qoorda isugu jira Soomaalitan marka ummadaasi xagee ku dambayn doontaa waa inuu Trump inagu maadsado Soomaa gaal xun oo buuri qaba oo saxaradii kaadii iska dhaqin oo dulli ah inuu maanta inay yiraahdo wasakh waxa la Soomaalidu maxay dhaan lax walba shililka isdhigtaa lagu qalaa sooma inagoo muslimiin ah oo ahlu diin ah oo qaran ah oo bulsho ah maanta inuu ka iyo wax la mida ay qashin qub inagu tilmaamaan waa meel aan inagu isdhignay waa sooma inaga isdhignay manihin laakiin sidaa in lagugu maadsadaay wax weeyaan waa waxaan hadda aan ka sheekaynay wax la mid ah sababu ah sooma cizigeena iyo karaamadeenna iyo sharafteena iyo dadnimadeena iyo jiritaankeena iyo qiimaheena adduunyo aakhira wuxuu ku jira walaalnimadu ku jira midnimadu ku jira walaalka maanta aad weydo oo garabkaaga ka weydo oo ree hebelka aad dariska ahaydeen aad weydo ya eel kuwa ya qaraabo kuwa ya garab kuwa ilaa adaa garabkaagii fogeeye badaawadeen inugu jirtaa waxaa ka mid ah badownimadeenna xataa noloshii adduunyadu meeshay u socotayna aan fahamsanayn badownimadeenna waxaa ka mid ah bini aadanka iyo bulshadu meeshay ku badataa noloshu taallaa
reer yar oon badnayn tuuluu degaa magaaluu degaa cid kale uma timaado dadkii kale geesku wada geliyey yaa dhowr tuulada iyada ah weligeed ka bixi mayso inay tuulo tahay magaaloobi mayso shaqo male arsaaq male laba madmadow baa dhex taagan yaa laana waxa waa ree hebel markaad ree hebel adigu adduunkaagiina waa baabiyee bal wakaasi jannaha ku geeyey bini aadamku meeshuu ku soo bato oo isu kaashado oo khibrado kala duwan yimaadaan oo aqoon kala gedisan timaado oo ganacsi kala duwan yimaado oo bulsho kala duwan ay isugu timaado meeshaasaa nololi taallaa soo ma gaaladaasi hadda soomaalida guranaya maxay u guranayaan ya suuqa ugu ballaadhan adduunka waa China waaye suuqa soo raacay ugu ballaadhan waa Hindiya mujtamacaadku meeshay ku bashaan bay noloshu taallaa kii Soomaaliya dhijira wuxuu ku leeyahay tuuladan anaga degnee arwakaas u soo dhawaada adiguna ku bakhti adiguna adoo madow oo aad moodo muxuu ahaay inay cadha kugu dhacday adiguna ku bakhti marka badaawada iyo aqli xumada iyo aqoon darrada diin xumada tana bay inooga daranba diin xumada waxa inoo dheer reebaadiyanimada iyo jahliga bulshada noocaasay ku horumaraysaa marka waa idinka arkay adduunkii dawladaha waaweyn baa waxay taxaalufaad iyo isbahaysi la samaynayaan dawlado kale ganacsigooda iyo noloshooda say u horumarto warka murtidiisu waxa weeye nabadda aan ka shaqayno dadka xumaanta ka shaqaynaya bulshada ha lala qabsado bulshada yaan lagu sii daynin dadka yaan lagu sii daynin yaan laga quusanin kaydkooda iyo sharkay wadaan tabar ma laha inna kayda shaytaani kaana daciifa sharku cid u istaagto yac yidhaahdo u baahan yahay ma tabar badna ya marka wax weeye ha noqoto miidiyaha ha noqoto meel walba fadhiyada la isugu imaanayo bulshadu meelahay ku kulmayso midka xumaanta iyo bulshada kala dilkeeda ku baaqaya waa in la yidhaahdo yur la yidhaahdo waa in yur la yidhaahdo oo dadka laga qabto waa bulshada lagu fiirsanin oo lagu ixtiraamin oo looga aamusin ya sawdkan miidiyaha ka baxaya ee fidnada iyo dagaalka oogaya waa inuu garab socdo ka xoog badan yahay sawdka loo dhahaya maya midnimo walaalnimo diin wada jir sulux wada noolaansho waa inuu sawdkaasi xoog bato si aan loo moodin ummaddani kuwa uun inay u taliyaan sufahadeedana loo qabto xaaladaha hadda inugu soo wajahaan haddaynu nahay dadkeennan hadda Kenya ku nool xaalad waxay inugu soo wajahaan doorashooyin soo ma waa xaaladda fitanku dhacaan waaye waxaan rabaa inaan idiin sheego kursiga ka raba midka raba isagaa isu raba kursiga midka raba isagaa isu raba hadduu idinku yidhi ree hebelow idinkaan kursi idiin doonayaa been waaye isagaa isu raba haddii ilaahay u qorayna ha helo ama naar ha ku galo ama janno ha ku galo haddaan ilaahay u qorinna ha waayo laakiin idinka dantiinnu maxay ku jirtaa dantiinnu waxay ku jirtaa inaad nabadgelyada wadajirka walaalnimada ilaashataan nin kursi waalay oo majnuun ahoo caqligiisu uusan joogin inuusan bulshada isku dirin deegaanku waa ina wada qaadaa waa inaga badan yahay maanta Soomaali dhulka ay degan tahay boqolkiiba 80 ka badan wuu bannaan yahay haddaad xagga aado Kenya aado bulshooyinkan inoogu xiga meel bannaan oon la lahayn heli maysid deegaamada Soomaalidu ku tagtay kale haddaad aado deegaanka markaad socoto 200 kiiloomitir baa laga yaabaa inaad aragto bini aadan socda
dhulku waa kaa badan yahay arladu waa kaa badan tahay ma gaadhi kartid yaa waa iska cidla meel yar baan ku dagaalamaynaa meel yar buu dhiig ku daadan oo la isku baabeen oo la isku kharibin oo kan oo iga durug deegaanku waa inaga badan yahay alxamdulilah dhulkaasaa ilaahay ina siiyey magaalooyinku waa ina deeqaan nabad baa waxaa la yidhahdaa soomaalidu nabad baa hee nabad baa caano leh nabad baa naas la nuuga leh nabad baa xasilooni leh nabad baa horumar leh nabad baa adduun iyo aakharaba lagu liibaanaa colaad nin durbaan u tumay walla inuusan aakharana liibaanayn adduunna liibaanayn adduunna meel gaadhi maayo aakharana ilaahay baa ka horreeya iyo xisaabtiisa sidaas daraaddeed farriintu waxay tahay diinteennu waa diin islaax muslimkuna waa muslix odaygiisu waa muslix siyaasigiisu waa muslix culimmadiisu waa muslix aqoon-yahankiisu waa muslix waxgaradkiisu waa muslix mufsid maa islaaxa markaaynu ka shaqayno yar iyo weyn rag iyo dumar wixii xumaanana ha laga hortago bulshada guud ee soomaaliyeed ama deegaamadan wanaagga ha laga shaqeeyo dadka wanaagga ka shaqaynayana ha muuqdaanoo bulshada ha lala qabsado kuwa fasaadka iyo burburka iyo isnacaybka ka shaqaynaya ilaahay tawfiiqda hayna waafajiyo wanaagga iyo khayrka dadka shaqeeyana allah inaga dhigo xumaanta kuwa ummadda ka shaqaynaya dhexdeeda isku dirayana ilaahay tabaaraka wa tacaala ha soo hanuuniyo intii uusan ilaahay hanuun ugu talagelin ilaahay ummadda ha ka qabto aamiin dhaha yaa xataa wiilashiinna ha noqdaan yaa xataa wiilashiinna ha noqdaan wiilkiinna fasaadka wada ee bulshada isku diraya ilaahay ha soo hanuuniyo aamiin dhaha haddaan ilaahay hanuun ugu talagelinna hee ilaahay ummadda ha ka qabto maxaa ugala baqaysaan ilaan haddii ilahay hanuun ugu talagalayna allah hanuuniyo oo ummadda sharkiisa allah ka qabto kii ilaahay uusan ugu talagelinna ummaddu ha ka raaxaysata ilahay ha ka qabto ama afkiiyo carabka ha la qabto ama habeen ha lagu soo gudo naftu ha dhaafto ama ha la fadhiisiiyo ilaahay awood buu leeyahay soo maa ilahay awood buu leeyahay sharkiisa ummadda allah ha ka qabto habaara ka noocaasoo kalea leanna madluum waaye bulshadu waa madluum bulshada qadaayaadkeedii baa lagu ciyaaraya ninka ku ciyaarayana waa dulminayaa bulshada haddii la dulmiyana inay habaarto ruuxa madluumka daalimka inuu habaaro xaq bay u leeyahay u duceeya marka hore sida nebigu sal alla alay wasalam reer dows rasuul ilaahayow dows waa adkaatay waa la keri waayey way madax adaagtay habaar baa lagu yidhi nebigu wuxuu yidhi allahuma ahdi dowsan ilaahu dows soo hanuuni annagana waxaan leenahay ilaahu inta naga hadlaysan ee kharriban soo hanuuni ilaahu haddaadan hanuun u qorinna dhibkooda ummadda ka qabo allahuma salli calaa muxamed wacala ali muxamed jazakum allahu khayr wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu